waa dagaal u dhaxeeya ciidamada al-shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku soconaya qayb ka tirsan gobolka Hiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaan iyo sidoo kale Tirjante iyo deegaanka Nuufanaax. Saraakiisha ciidanka xogta dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qaababkii dagaalkaasi u dhacay. Abaandulaha qaybta 27-aad ee ciidanka xogta dalka oo la hadlay telefishinka Star ayaa sheegay in howlgalkaasi ay deegaanka hore al-shabaab kala wareegeen. Waxa uu sheegay deegaanka istaraatiijiyadda waa ciidanka inay deegaan oo Nuufanaax inay ku wajahayeen isla markaana uu iminka dagaalka soconayo. Waxa uu sheegay deegaanka Nuufanaax, Beerxaan iyo Tirjante inay kala wareegaan ciidanka al-shabaab. Agagaasi markii hore xoogaga al-shabaab ku suglay dalka waa ka sifeynay mana laga harayo dadka sheegala waa lagu tabatalaa gaalay dagaanka awooddoodu waa way qaltay awooddaada annagana horistaay karta ma jirto wax yaroon macno lahayn aanan horyinid iyagana waaay daqiiqada maayno halistaa ku tusanay waa ka ogaanata koonfureed waa jidka baladweyne idlaamiga adwalo kuree xamar ka baxo oo balajoyna mara laamiga dhoor waay oo dhinaca koonfureed ah marka annagaa ku sugan oo gobolkana waa soconaya inadi ilaah yiraahdo ilaa dhammaan aan ka sifeyna aagaa sugan annaga ilaahay had yar waxaan khasaaro la soo gaari ma laha haba yaraatee xataa dhaawax ma laha waayo had waxna daawici karo naga hor imaado ma jirin. Maxamed Toone Cilaaw, Telefishinka Star, Beledweyne.